kusoo dhawaada warka duurnimada aan sida midiyo fadlan hadii aan ugu cusub taa subscribe saar gombeelka furuda oo warkii ugu dambeeyay waa duurnimada arbaca qodobba xasaasi ay ino soo socdo fadlan ala joog xog xasaasi ah xarunta baarlamaanka Hirshabeelle iyo madaxdooyada maamulkaasi waxaa la wareegay ciidanka harmacad oo dhawaan halkaasi la geeyay waxana arintani ka dambeeyay madaxweyne farmaajo iyo taliyaha nabadsugidda qaranka Fahad Yaasin oo ujeedkoodu ugu weyn u yahay in maamulkaasi madaxweyne loogu dhigo qof iyaga rabitaankooda ku shaqeeya xalay ayay ahayd markii si degdeg ah loogu dhawaaqay liiska baarlamaanka labaad ee uu maamulkaasi yeelanayo iyada oo ay beelaha dega maamulkaasi qaarkood cabasho ay ka yihiin hanaanka loo maray dhismaha maamulkaasi si kastaba ha ahaatee maanta ayuu ka soo degay Sheikh Shariif Sheikh Ahmed magaalada Muqdisho isla markaasina wararka ayaa sheegaya inuu ku wajahan yahay magaalada Jowhar hase ahaatee waxaa macquul ah xilibanada ay xaalad si degdeg ah loogu dhawaaqay in ay shaqeyn waayaan maadaama ray hiiraan badankooda ay diidan yihiin dhinaca kale xilibanada cusub ee baarlamaanka Hirshabeelle oo lagu dhawaaqay isla markaasina magacyadooda iyo waxaa la soo bandhigay qabiilada ay kala matalayaan guddiga farsamo iyo soo xulista xilibanada Hirshabeelle ayaa shaaciyay magacyada liiska xilibanada cusub ee baarlamaanka maamulkaasi guddoomiyaha guddiga oo xalay saqdiye dhexe shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ayaa ku dhawaaqay liiska xilibanada baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle oo ay soo xuleen odayaasha dhaqanka beelaha dega gobolka Hiiraan iyo Shabeellada dhexe kaasoo ka kooban 9 xilibaan xilibanada cusub ayaa isku jira kuwa cusub iyo kuwii hore iyadoo arrintani ay ku soo beegmayso xilli guddiga farsamo ee liiska shaaciyay oo horay uga biyadiiday madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaa ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare sidaasina ku gacan seeray hawshoodana iska watay si kastaba ha ahaatee beelaha halkaasi dega ayaa loo qaybiyay kuraasta halka dhinaca gobolka Hiiraan ee loo qaybiyay waxay xaq u leeyihiin hase ahaatee dood xooggan ayaa arrintani ka taagan isla markaasina lama oga waxa rasmiga ah ee ka damacsan yihiin filla Soomaaliya kadib ku dhawaaqista xilibanada maxaa laga filan karaa maamulkaasi Hirshabeelle waxaa weli buuq iyo isjiidjiid siyaasadeed uu ka taagan yahay dhismaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle iyada oo xalay si rasmi ah loogu dhawaaqay liiska xilibanada labaad ee baarlamaanka maamulkaasi xilibanada la shaaciyay oo u badan dhalinyaro cusub siyaasadda ku cusub ayaa tiro ahaan gaaraya 9 san hore u sheegnay sidoo kale waxaa aad u kooban tirada haweenka ee ku jira xilibanada lagu dhawaaqay waxaana kaliya dumarka ahay 5 xubnood taasoo saluug laga muujiyay waxaa sidoo kale liiska dib ugu soo laabtay qaar ka mid ah xilibanadii hore balse waxaa meesha laga saaray xubinimada guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle Sheikh Cismaan Barre Maxamed iyo Maxamed Xuseen Geedi oo ku xigeen u ahaa halka Canab Maxamed Ciise ay dib u heshay xilibanimadeeda iyadoo shanaysay 4 dumar oo lagu soo daray baarlamaanka cusub ee maamulkaasi Hirshabeelle haddaba ku dhawaaqista maamulkaasi ee xilibanada maxaa laga filan karaa inkastoo guddiga farsamo doorashada Hirshabeelle uu sheegay in xilibanada lagu dhawaaqay loo qaybiyo hab qaybsiga beelaha dega gobolada Hiiraan ee Shabeellada dhexe ayaa haddana waxaa weli jira cabasho iyo dood ay qabaan beelaha qaar gaar ahaan beesha Xawaadle oo miisaan ku leh dhismaha Hirshabeelle siiba Baladweyne beesha waxay ay xilibanada cusub ka heshay ilaa 12 xubnood sida ku cad liiska lagu dhawaaqay hase yeeshee waxay dood ka taagan tahay kursiga madaxweynaha oo markii hore la siiyay Baladweyne balse haatan la doonayo in laga soo wareejiyo taas oo dhalisay muran aad u xoogan marka la filayo sida ay wax u socdaan dad badan ayaa dhaliil ka muujinayo maadaama ay meesha ka maqan tahay doorkii dowladda dhexe iyo kan maamulkii hore ee Hirshabeelle madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo waqtigii uu soo dhamaaday ayaa horay uga hor yimid tallaabadii ugu horreysay ee uu qaaday guddiga farsamada isaga oo xusay in uu qabyo yahay guddiga isla markaasina lagu darayo xubno dheeri ah oo haween ah balse ma jirto cid dhageysatay hadalka madaxweyne Waare ee ku aadanaa dhismaha guddigaasi lama oga sida ay wax u noqon doonaan waxaana khilaafka ugu daran uu ka taagan yahay doorashada xilka madaxweynaha oo uu taagan yahay Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe oo ah madaxweyne ku xigeenkii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle sidoo kale dadka qaar ayaa qaba in Hirshabeelle ay ku socoto burbur iyo kala qaybsanaan hor leh halka kuwa kalena ay aaminsan yihiin in wax isbeddel ahi uusan soo kordhin doonin maadaama weli xilalkii ugu sarreeyay ee u taagan yihiin qaar ka mid ahay madaxdii hore Hirshabeelle ayaa tan iyo markii la dhisay wajahaysay khilaafaad dhanka maamulka ahi daruufooyin dhanka amniga iyo dhaqaalaha ahi waana kan ugu liito maamul goboleedyada dalka si kastaba ha ahaatee filla Soomaaliya ayaa iminka soo faragelisay isla markaasina xilibanadii iminka waa lala wareegay ayaa la leeyahay halkaasi ayaa waxaa macquul ahay in ay harmacadka guri gashtaan ama filla Soomaaliya isla markaasina ay ku dhawaaqaan madaxweyne jaabka ugu jira filla Soomaaliya si kastaba ha ahaatee Sheikh Shariif Sheikh Ahmed hadduu halkaasi uu tago wax ma ka bedeli doonaa arrimaha iminka socda.
xog xasaasi ah xildhibaan maareeye oo kashifay dagaal adag oo dhex maray asiga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka mahdi guuleed qaadar. Sidoo kale wasiirkii hore warfaafinta ayaa waxa uu dhibsaday sawir baraha bulshada aad u qabsaday, isla markaasina lagu qorayay ra-iisul wasaare uu car bannaanka u soo bax asiga oo dhagaxan haysto. Hase ahaatee, aan ku hormaro qaybta dagaalka asiga iyo ku-xigeenka mahdi, wasiirkii hore warfaafinta xukuumadda soomaaliya xildhibaan maxamed cabdi xayil maareeye ayaa shaaciyey dagaal adag oo isaga iyo mahdi maxamed guuleed qadar ku dhex maray xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waxa uu yidhi, aniga xil wasiir ma raadin, waxaan raadinayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka markii dowladdii xasan cali kheyre la riday. Waxaan aaminay inuu kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka bannaan yahay, waan raadiyey, laakiin kala maanka nagu dhacay aniga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka mahdi guuleed qadar wuxuu aaminsanaa inuu isagu weli kursiga ku fadhiyaa ama uu leeyahay. Dagaal adag baa meeshaasi nagu dhex maray, mudane ra-iisul wasaare, haddii aad ku guulaysatay waan kugu hambalyaynayaa, ayuu mar kale yidhi. Waana kugula shaqaynayaa, ayuu yidhi xildhibaan maareeye oo khudbad ka jeediyey xafladdii uu xilka ku wareejinayay. Wasiirkii hore warfaafinta wuxuu bogaadiyey xukuumaddii xasan cali kheyre isagoo yidhi, xukuumaddii ra-iisul wasaare xasan cali kheyre waxaan ku faraxsanahay inay ahayd dowlad isbeddel ahi oo wejiga dalka qurxisay oo wax beddeshay. Intii anigu soo joogay waxay ahayd xukuumaddii muuqaalka badnayd uguna isbeddelka badnayd, waxay doonayso inay fuliso ugu xoogga badnayd, waana ku ammaanayaa xasan cali kheyre, ayuu yidhi wasiir maareeye. dhinaca kale, ereygii ahaa ra-iisul wasaaro rooble car u soo bax maadaama wasiirada aad igu soo darin sawir oo si weyn ugu carooday maareeye oo dacwo ka ah sawir uu dhibsaday oo lagu faafiyey baraha bulshada. wasiirkii hore warfaafinta xildhibaan maxamed cabdi xayir maareeye ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sawirkiisa ah oo sannadihii dambe aad loogu faafinayay baraha bulshada ee ku xiriirta soomaalida social mediaha. sawirkan ayaa muujinaya maareeye oo laba dhagax gacmaha ku wata, waxaana laga qaaday intii uu ahaa wasiirka ganacsiga soomaaliya xilli uu ka qayb qaadanayay ololaha nadaafadeed ee ka socday wasaaraddiisa. golaha wasiirada markii la magacaabay social mediaha waxaa lagu baahiyey anigoo dhagax weyn wata ama laba dhagax wata oo ra-iisul wasaare rooble dhahaya car bannaanka u soo bax. dhagaxaasi aniga waxa uu ii sameeyey, ayuu yidhi, dareen ah inaan ahay nin waddani ah oo dalkiisa xaaqaya. wasaaradda ganacsiga horteeda ayaan ka gurayay dhagaxaan oo nadaafinayay, ayuu yidhi wasiir maareeye. waxa uu sheegay in markii uu arkay sawirkiisa isagoo dhagaxaasi wata uu ku farxay, balse uu ka xumaaday habka loo adeegsaday. hadda waxaan ka fakarayaa, sawirkaas ma iska daysaan mise qandaraas baad ku bixisaa oo hay-adaha social mediaha dhagaxaasi hala bixiyaad dhahdaa, ayuu yidhi maxamed cabdi xayir maareeye. waxa uu sheegay in mar kasta oo ay qof isqabtaan ama xil loo magacaabo, dhagaxaasi aad loogu baahiya baraha bulshada. anigu nin dagaal badan maahi, afka ayaan ka hadlaa, laakiin dagaalka ma aqaan, ayuu yidhi maxamed cabdi xayir maareeye oo si kaftan ahay ugu hadlay sawir uu gacmaha ku haysto laba dhagax oo lagu faafiyey baraha bulshada internetka. si kastaba ha ahaatee, baraha bulshada ayaa waxa uu aad u qabsaday markii xilka wasiirnimo laga qaaday, isla markaasina ereyga lagu qoray ayaa ah ra-iisul wasaare uu car bannaanka u soo bax. dhinaca kale, maxaa looga hadlay kulankii dhex maray qoorqoor iyo James Iswaan? madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdikaari qoorqoor ayaa madaxtooyada kulan kula qaatay ergega gaarka ah ee xoghayaha qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha soomaaliya ambassador James Iswaan kadib markii uu shalay gaaray magaalada dhuusamareeb. James Iswaan iyo wafdiga hogaaminaya oo ay ka mid ahaayeen wakiilada AU midowga afrika Francisco Madeira iyo Igad Jamaal Xaaji Axmed ayaa gaaray xarunta maamulka galmudug, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. kulanka qoorqoor iyo Iswaan ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah, iyadoo oo si gaar ah diiradda lagu saaray doorashooyinka, xoojinta amniga iyo iskaashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. waxay labada dhinac isla qaateen dardargelinta arrimaha doorashooyinka qaranka oo dhowaan magaalada Muqdisho looga gaaray heshiis loo dhan yahay, kaasi oo meesha ka saaray muddo kororsigii laga cabsi qabay madaxweyne farmaajo. James Iswaan ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada dhuusamareeb ee xarunta galmudug ayaa la filayaa inuu hirgelin doono xarun ay leedahay qaramada midoobay oo laga hago howlaha horumarineed ee deegaanadaasi. inta ay joogaan wafdiga uu hogaaminayo, James Iswaan waxaa kulamo kala duwan la qaadan doonayaa madaxda sarsare ee maamulka galmudug, iyaga oo kala hadli doono arrimaha doorashooyinka iyo amniga deegaanadaasi.